قدومي كوحيغان كغوبالكا تقدر قدومي هاو سارد واح براشيدة غوبالكا يسودو كلاتو حلبان بيدي ووهلين اي مدحوينها چاما عدد تقدر مغالادو بروع ياسي وده جيرا واحي حاليقا وغاچران لابريري عصري يسلمركا سينا لغيهر قليه قدها چاما عدد تقدر كاس اولوغو طلقلين اي كفايدي ستار ديدا كلادوان اي واح كبراتا چاما عدد تقدر مغالادو بروعو لابريري غنوه ميسا عصري اللو قلبي يي واح وغورينتي ومناسبة دي حاليقا لغاچر يي كهادلي مدحوينها چاما عدد تقدر مغالادو بروعو دكتور محمد إبراهيم جيد وحنوفا فاهنك بحي اللبراري غانية إن شامعاتو مركا هاي قيميسي وحيابا فرابضان وهاي كميت هاي باهيها أرديدو أيو باهيهين وحي شامعاتو خودغا غضي إن أي أسميسو أرديدا لبراري لبراري غاسو إسكو جرا لبا قيبود قيب منو والا أو بوغاك تتالو يه قيب أولاينا وهاي كود ياري طونان إشاء الله كيف فايدسان طونان وحيبها دروستا شامعاتا لغو بحيو een jaamacaddu waxay soo dhaweeyneysaa een ardayda cusub ee ku guuleystay imtixaanadkii 2018-2019 in iyaga laftoodu ay ka faa'iideysan doonaan library-gan ay jaamacaddu u diyaarisay een ku soo dhawaada jaamacadda Togdheer een bulshada kale ugu furay library-gu waxay ku akhrisan karaan internet-kii waa free buugaagtii oo nooc walba oo fakal kasta way taala waxaan kobcinaynaa aqoonta dhalinyarada u baahan إن أي أقون تامة أي برتان وتكنا حسوا كديان وحنا لي هاي كسر دوادا أي وعبد الرحمن مصطفى أحمد وحنا يرد لي دكتور شام عادة تقدر وأنت يا أدم نوفر حسن أي مدام أي شام عادة يسوق كل سيل لوريري كاسو فايدة وأرضية دي بلشوا دقبل كا دمان أرضية إن قبل كتقدر عنو بشارين يا لاب كي شام عادة فرتي يا نقون تشام عادة تالا يهرك شام عادة ما تمرسو وأنت واحد وفاني كرو waxa ku weeyagan maamul tababarantaydiisu sareeso tacliinta subaxdii 10 taa iyo ardayda waxan barasho tacliine taba waxa ka sii darantaydu leeyahay hamogaan dadweynow maskaxdii fureeshay miirkeedu jooga maamasho tacliine hamigaaga tahriib iyo han yaraanta ka saaro hadafkaaga hadafkaaga kama dhali dadaal ardayow dadaal derbi aad fadhiisatay daan kood cagaar galisaa doqoniimo weeye dadaal ardayow dadaal anaad ugu faraxsanahay in maamulkayga noo rigeliyay library kaasoo qalabkiisu dhameystiran yahay sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa ardayda dhameystay sanad dugsiyeedka waxbarasho 2018 jaamacad Togdheer waa goob cilmi baaris aqooni halabuur geesta kale waxa halkaas aad la kala duwan ka soo jeeday gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer xilibaan bidi iyo sidoo kale gudoomiye ku xigeenka gobolka Togdheer waxaan dhamaantoodba ka maqraatikaan tayada waxbarashada jaamacadda Togdheer iyagoona sidoo kale uga mahad celiyay mas'uuliyiinta jaamacadda Togdheer inay u dadaaleen ardaydooda ka jarnay library-ga jaamacaddan Togdheer waa runtii waa arrin qiimo leh aad iyo aadna aan u soo dhaweynayno una dhiirigelinayno in waxyaabaha kor u qaadaya tayada waxbarashada ama kobcinaya garaadka iyo aqoonta da'yarta in ay ku soo kordhaan jaamacadaha aad baan u dhiirigelinaynaa waana soo dhaweynaynaa library-yaduna waa waxyaabaha ama factoriska aan is odhan karo waxay support garaynayaan ama wax ka tarayaan aqoonta iyo tayada da'yarta waxbaranaysa marka aad baan u soo dhaweynaynaa jaamacadda Togdheer waa ku hambalyeynaynaa waxaan ognahay inay jaamacaddan Togdheer University ay ka mid tahay jaamacadaha ugu tayada fiican gobolka iyo guud ahaan dalkaba shacab ee gobolka Togdheer wax leena magaca jaamacadda waa iskaga mid jaamacadaha gobolka jooga laakiin waxay kaga duwan tahay waxaan markhaati furaynaa anaga iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer iyo barisaab ku xigeenkuba waxaan markhaati kana oo xariir ka jirno aragnaa in ay ka duwan tahay jaamacadda gobolka oo aqoontii taalo oo library aanay lahayn jaamacadaha kale markale inaan jaamacaddani tahay jaamacad runtii aron kale waa hormuud oo ay library fiican oo la mid ah kuwa ee caalamka iyo buugaag tayo leh oo biology leh mathematics leh english leh nutrition leh nooc walba leh ayaa halkan ka muuqda de marka ardayguna marka waysto library iyo jaamacad wax isugu yaalaan uu ka fiiyo nacamtii uu ka eenay fiican ardayga jaamacad digtaan library haysana meel kale library u tagaya yaad baan ugu mahadcelinayaa waxaan rajaynayaa inaan ka faa'iideystaan reer Togdheer ee library-gan aqoontu sideedaba waxa weeyaan waa wax akhrin ilaahay markii ayad ugu horeysay uu soo dejiyay Nabiyullaahi Maxamed la hadlayay wuxuu yiri iqra akhribul marka taasaa ka garanaysa aqoontu inay tahay akhrin qofka hadduuna waxba akhriyin oo wax akhris lahayn aqoontii saxba ka dhiman marka insha Allah ta'ala waxaan rajaynayaa aqoonyahanka iyo dhalinyarada reer Togdheer reer Burco inay ka faa'iideystaan oo wax akhriska شوكتيان بإذن الله الكريم
geesta kale madaxweynaha jaamacadda Togdheer Professor Maxamed Ibrahim Geed ayaa faahfaahinkii bixiyay tayada waxbarashada jaamacadda Togdheer sidoo kale tana waxa uu hambalyeeyay ardaydii sanadkan ka baxday dugsiyada sare ee dalka gaar ahaan gobolka Togdheer isagoo nagu bishaareeyay in ardayda qaadashada jaamacadda Togdheer waqti xadirkan bilaabantay waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ardaydii ku guuleysatay imtixaankii sanad dugsiyeedka 2018-2019 ardayda guuleysatay waxaan leeyahay waxa gaadheen mid ka mid ah yoolalkii waxbarashadiina sidoo kale waxaan bogaadin u dirayaa wasaaradda waxbarashada heer gobol iyo heer degmo dadaalkii ay sameysay waxaan sidoo kale u sheegayaa ardayda ku guuleysatay imtixaanka sanad dugsiyeedka 2018-2019 in jaamacadda Togdheer ay bilowday diiwaangelintii ay ku qaadan lahayd ardayda 2019-2020 ardaydii ka qalin jabisay 2018-2019 ee ku guuleystay imtixaanka inay jaamacaddu daah furtay qoristii jaamacadda Togdheer waxay idin haysaa fursado waxbarasho oo isku jira bachelor degree diploma certificate iyo waliba tireerino sidoo kale jaamacaddu waxay ku soo kordhisay qalabyo casri ah laababka sida laabka caafimaadka laabka ICT-ga guud ahaan jaamacadda fakultiyada bixiso fakultiga engineering-ka fakultiga social science faculty of management faculty of health science faculty of dentistry jaamacaddu waxay ku soo kordhisay 2019-2020 fakultiga agriculture-ka oo hore jaamacaddu aanay u qaadan ardaydeeda laakiin ay sanadkan qaadan doonto insha Allah waxaan leenahay dhamaan ardayda ku guuleystay imtixaanka sanad dugsiyeedka 2018-2019 ku soo dhawaada Togdheer Togdheer waa goob waxbarasho ugu kaalay cilmi baaris iyo halabuur